xilli magaalada Jowhar iyo magaalooyinka kale ee dalka ay ka socoto aruurinta gurmadka loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadii magaalada Beledweyne. Ayaa haatan waxaa jira in dadka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe farba'an ku hayso daadad ka dhashay roobka dheerta oo weli ka da'ay gobolkani iyo biyo ka soo gurmaday webiga Shabeelle. Inta la og yahay 20 tuulo oo hoos tagto degmooyinka Jowhar iyo Mahaday ayaa xilligan waxaa haysta xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, kuwaas oo qaarkood ka barakacay guryahooda halka kuwa kalena aysan awoodin inay ka baxsadaan biyaha go'doomiyey deegaanadooda. Tuulooyin ay ka mid yihiin Buurfuule, Xidir, Ciise, Timire iyo Geeda Bark ayaa xilligan waxaa haysata xaalad cakiran oo dhinaca nolosha ah, waxaana ayna dadka deegaanada ay sheegeen in dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Shabeelle iska iloobeen ugurmashada dadka Shabeellaha Dhexe oo xoogana ay saareen magaalada Beledweyne. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka tuulooyinka Geeda Barkaan iyo Timire oo ka hadlay arintaasi. Seelalso gaajo sadiga laga bilaabo meehano cuntidin gelinay in laga soo gaaraan rabnay, waxaan ku taabanayna malaha. Waxaan gobolka ee maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka waxaan ka codsahayna ka maamul ahaan Hirshabeelle waatan oo mataqaana aadum Muuse Maxamed Cali yiraahay aniga dhibaato far badan aan ku jirnay, biyo aan ku jirnay, hadda meel doon ahaan dhar ku dhaqdo u hayaay guriga biyo banaanka biyo tacab hee iskaba dhaaf siriisabo wax faran ugu jira male si degdeg ah hay'adda inaynaaga soo gaartaan rabnay. Dowladda maamulka oo joogto gobolka Shabeellaha Dhexe inay si degdeg ah naaga soo gaaraan beeraha aan tacbanay, biyo fasahaad ah iyo roob ayaa noo kulmay. Wax alla tacabka aan qabsanayna kulli waxay noqotay iyadoo la soo dhaafiyo kale oo fasalka fasalka waxba kama jira la leeyahay. Waxaa nagu codsi ah oo nagu reer Geeda Barkaan iyo tuulooyinka ku sii garab yaalo beerahayna inay fasahaadeen oo biyo ku fasahaadeen oo tacabkii as dib nooga dhacay oo gacanba qabasho weyn aan u baahannahay oo mataqaanaa aad leedihiin idinkana ka maamul ahaan ama ka hay'ad ahaan gargar degdeg ah imasi bini aadanimo oo nagu la shaqeeya oo waxna noogu la qabto. Beer ma haysano, minig ma haysano, biyaha ku dhex jirsana ujeedin wax laqna ma leh, waana noola gargaaro. Oo tuulada Geeda Barkaan waxaa na saameysay fatahaad biyo oo ama filtrisiyon eh ama hadduu ilaa yiraahdo roobka da'mada eh tuulo mas-uuladii waxay u gurmadooyeen dhibaatada Beledweyne. Dhibaatada Beledweyne anaka waan haysaa haddii gobolka Shabeellaha Dhexe aan nahay, khaasta ahaan Yuusuf Abubakar Ibrahim, muuqaal baahiya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jowhar.